شمهاد أحمد حلو وهري أصلا نقطي مشرح مدحين بنتلان ورئيس جار سين السور بعدين تدل شريعة خصوصا مقالة بوسطن يا كذا شيء حالة كتاعن مقالة بوسطن صو تعسيو لقد دريم يحصدود عيسى عيدا كبير سفي عيدا كدولة بنتلان وعي كوب بعضي إن لا ترى شعبك لو بدنا على نبض أي كشف كيان أودرين مرو البوان نبض بعوي iyo dadkaas ba aragtay ee ku nool gobolkaas inay helaan xasilooni iyo nabad galiyo waarta ee dhacdooyinkan marar badan bay dhaceen hadda ka hor ba aragtay dhowr jeer dhacdooyinkan oo sida noocaan oo kale ay dhaceen waxaan anoo ku baaqaya waxa weey nabad galiyo iyo in aan da shacabka loo turo ee Puntland waa dowlad ma aragtay in qiimo badan Soomaaliya u leh dowlad maxaa ku jiraada hormuud u ah nabadgelyada iyo xasilloonida Soomaaliya waa dowlad laga qaato maxaa ku jiraada masalad u ah shacabka meel kasta ay joogan marka waxaan ku baaqayaa baaqiga uu ku fadhiya in la helo nabadgelyo iyo xasillooni dhab ah mar walba waxa dhacda arrimahan oo kaleeto waxa jooga dhaqan heshima jooga arintaana waxa loo baahan yahay in si maaragtay loo xaliyo dhab ah oo maaragtay ay noqon arin maaragtay mar walba soo noqon anigu saasan ku baaqayaa maxamed waayay shamhaad arintan waa markii labaad ay soo noqoto kal hore sidoo kale dagaal baa ka dhacay dad shacab ah ku dhintay dadka dagaal haduu qarxo kullayd maato iyo ciidan labadaba ku dhimanayaan laakiin yaa loo haystaa wal isdii kara shacabka halkaas ku dhinta oo dagaalkaasi ama xabadaha laba dhinac ay iswadaarsanayaan ay ku dhimanayaan yaa loo raacanayaa arintaasi door intee leeg bay ka qaadan karaan isimada dhaqanka ee Puntland waxa weey maxamedow anigu waxaan maleynayaa inay markii saddexaad tahay markii labaad ayaan ahayn waxaana hadday toban noqon qodan waa arin laga fiican yahay isimada dhaqanka isimadu oo dhaqanka oo dhan mas'uul kama wada aha arinta waxa mas'uul ka ah soo noqoshadeeda boqor burhaan boqor ayaa mas'uul ka ah boqor burhaan waxa looga baahan yahay in uu maxaa ku jiraadaa arintaasi dhaba uu xaliyo dawladdu waxaan ugu baaqayaa iyadana inay isxakamayso inay ma aragtay baartay intay doonto ma aragtay ka fakarto arintan magaalada Boosaaso waa magaalo shacab badan ku nool yihiin waa magaalo maxaa ku jiraada qiimo badan u leh dadka ee shacabka Puntland waa magaaladii tijaariga ahayd ee maxaa ku jiraada la rabay inay ma aragtay xasilooni ay hesho mar walba marka aan waxa leeyahay boqorko haddii uu san arinta xali karin ha ku wareejiyo mas'uuliyadiisa cid kaleeto oo xalisa arrimaha noocaan oo kale ah oo iyo soo noqon hadda ka hor anigu sidaas oo kale waxaan ugu baaqay in nabad la helo in la helo maxaa ku jiraa deganaansho siyaasadeed haddii ay jirto cabasho ama tabasho ay dadkaas kale ay dhalinyaradaas maaragtay xasilooni darida mas'uulka ka ah ay wadaan waxaa mudan in shacabka Puntland ay soo sheegaan ay ku hadlaan ay baaq ka diraan oo yiraahdaan waxaas tabashada sidaas ayay dawladdu nagu haysaa ama nagu samaysay laakiin barakan haatana sidaan ogsoonahay waxaa jira waxyaabo maaragtay laga fiican yahay afduub Puntland iyo maxaa ku jiraada nin loo afduubo waa arin ugu oo lagu cusub waana arin loo baahan yahay in ma aragti si qoto dheer loo xaliyo sababtu waxa jirta barin waxa ku xig ku xigi karta isbaaro in la dhigto marka inaan example xun loo noqon misaal xun shacabka loo noqon waa arin u baahan in ma aragtay runtii mar walba waxaa laga yaabaa dadku in la yiraahdo dawladdu waxay gacmaha isugu haysataa maxay arintan maaragtay xalin laadahay ciidan ahaan wax xalin laadahay maxay dawladdu
يعني إنا مر والب مر والب ضد شعبك أي دولة أي أت ساران وين شم هذا أن كان حق له إذا كبي أسف بنتلان سكورتي فورس ويشرين أمني جاي كقاب قادن شرين سويتان كأمني جا دجالن كأرجع سدا دك قرارات وحلي عيدا كأسف أسف كمان بدأ عيدا كدولة دا وعيدا جار فضل على الكلاع وقعتها مشاركة كذا يبيان بنتلان لبع عيدا iskasoo horjeeday ma ka wada jiri karaa soo lama baahno in la midayo ciidanka oo dhan BSF wala ciidamada kale waa arrimaha ugu xun oo ka dhacay Puntland bay ka mid tahay in ciidan Puntland jooga oo meel kale ka amar qaato en waa jirta Soomaaliya in loo baahan yahay in ciidan midaysan loo xiro in ciidan maxaa ku iraahdaa in heshiis siyaasadeed laga wada gaaro in ciidamada Puntland oo dhan la qarameeyo laakiin waa goorma waa goortii maxaa ku jiraa ciidamada dawladda Puntland iyadoo raali ah iyo raali isaga iyo dawladda federaalka ay si habsami oo toosan loo mideeyo ciidamada anagu waxaan ogsoonahay ama maqleyna ama ogsoonahay in ay jirin ciidamo bidaysan oo Puntland Soomaaliya oo dhan ah markii taa la helo bay BSF ka maqan noqon karaan ciidan Soomaaliyeed oo la qarameeyay laakiin haatan hadii la yiraahdo kaliigood hal la qarameeyay waxaan ogsoonahay in ciidamada Mareykanka ay biili jireen haddana waxaan ogsoonahay oo maqleynaa inay hoos tagayaan ciidamada Soomaaliyeed oo halka maaranta jeerad siinayso khaladka ugu weyn oo jira waa taas weeye taas waxaan ka codsanaynaa dawladda Puntland in aysan jirin ciid ciidan cid kale ka amar qaadanaya oo maxaan ku iraadayay in oo ka jira Puntland inay iyadu xaliso arrinkaas ay wax ka qabato ciidamadaas hadday mushaaraad u baahan yihiin inay iyadu bixiso inay iyadu mas'uuliyadeeda qaado cidii halka ku biilaysana in loo soo marsiiyo dawladda waayo marka waxa imaanaysa kala dambeyn iyo nidaam dawladeed ba imaanaya laakiin haatan hadii cid kale ay laga amar qaadanayo wax kasta waa loo nuglaanayaa saasaan anigu aaminsanahay ciidamadaas BSF waa ciidamo runtii dalkan hadda ka hor wax wanaagsan u soo qabtay laakiin waayahan dambe waxyaabaha kasoo yeeraya nama farxad gelinaysa haddaan nahay dadka shacabka reer Puntland amaba haweenka haldoorka ay ka mid ahay nama farxad gelinaysa waanu hanweyneyn dad waxa weeye maxaa ka dalkan difaaciisa qayb ka ah laakiin waxyaabaha inooga soo yeeraya ama badhacahay wax lagu farxama ah waayahay shamhaad axmed xalwa dad ma san ugu dambeyntii dhowr jeer fariin waa dirtay arintan ku saabsan ugu dambeyn halka kama dambeysta ah shacabka gobolka Bari siiba boosaaso ay nabadgelyo waarta ku heli karaan oo aysan sanad kasta qax u diyaar garoobin maxay tahay shacabka gobolka Boosaaso waxa uu ku heli karaa nabadgelyada iyagoo dawladooda la shaqeeya iyagoo midooba iyagoo maxaa ku raa midnimadooda si maxaa ku raa dhanka dawladda ka soo jeesta iyadoo cid kasta oo xasilooni darro u keenaysa maxaa ku iraada ka midooba iyagoo maxaa ku iraada in guddi isku dhaf ah oo dumar iyo rag u sameeya oo arrintan xaliya waxa weeye haweenkii Puntland oo haldoorka ahaa oo arrimaha noocan oo kale markay dhacaan talada iyo tusaalaha wax ka bixin jiray waa gabeen arrimahan waxaa loo baahan yahay haweenku inay ma aragtay iyada weeyta baraka aysa iyada weeyta wiilkeedu dhimanayo iyada weeyta caruurteedu odageedu dhimanayo iyada weeyta walaalkeed dhimanayo inay doorkoodii maxaa ku jiraa fircoona oo wanaagsana oo nabadgelyada ku saleysna ay ka qaataan oo baaq soo bixiyaan oo diraan gobolka si ay joogaan gobolada Puntland anoo kala saarid waa in arintan ay soo noqdo qolmar dambe waa arin aad iyo aad ma aragtay dhiilo u gelinaysa oo ma aragtay aanu ka hornahay marka waxaan leeyahay haddii isimada Puntland ay maxaa ku jiraa doorkooda ka qaadan karaan
si qoto dheer oo one for all ah barkas hal mar ah ay uga qaataan dib u soo noqon maxamuudna waxaan ku baaqayaa waxa leeyahay eedo kada dadka barakicinta kada dadka waxaan ku iraadaa qalalaasaha kada baaqyadana dadka ku soo kicinaysan oo leedihiin laga baxo halkaan iyo hal yaal la iimaan iyo hal yeelo wixii dib oo jira si hoos hoose ama tartiib ah loo xaliyo wada hadal lagu xaliyo dawladdu waa dawladdaadi shacabku waa shacabkaadi loo turaan leeyahay shacabka annaga dinteena dibadda joogtana ana loo turo oo walwal qiyaana la gelin waayo xiisaha ee dalka iyo nabadgelyadiisa u qabno ayaa wax dhaawac gaaraya wadanka dhana waa gaaraya waayo butla waa meesha kaliya oo ma aragtay min gaalkacyo ilaa ras casir ay maxkamada nabad lagu marayo oo lagu daaqayo oo dadku ku seexanayaan ma rabna marka hadal xun inuu ka soo yeero Soomaaliyo dhana ma rabna inuu nabad xuk soo yeero sidoo kale waxaan baa ku dirayaa dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo gobol walba isku haysta oo colaada ka warinaya Ilaahay ka boqo ka daayo colaada dadka dadkan u horseeda horumar iyo barwaaqo iyo wanaag iyo waxqabad iyo isbeddelkooda ay dib sida ugu soo celin lahaayeen nimanka madaxdaara waxaan ugu baaqayaa inay shacabka u turaan inay ummada u turaan inay wada hadal iyo wada hadal wax ku xaliyaan in xabad xal ma ahane ilaa waxa South West ilaa mudug colaada ka socotana hal baqtiyaal leh meel kasta oo Soomaaliya ka jirto colaad ka socoto Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka aqligooda u miisaankooda soo celiyo ee wanaag iyo wada hadal ay wax walba ku xaliyaan oo iska daayaan colaadaan ay dadka i barakeeyaan iyo dadkan maxaa ku raadaa dhigaan xaq darada ay ku daadinayaan intaas ayaan baaqay waa soo gabagabeynaya aad iyo aad u mahadsantahay taasina waxay ahayd Shamhaad Axmed Xalwo oo ka mid ah haldoorka gabdhaha Puntland ee qurbaha oo iyadoo Boston joogtay iyo warameysay aad baa mahadsantahay.